axstaamahan aan soo sheegay haddii aad dareemaysid golaasheeda muslimadda ah iyo walaalkayga muslimka ahaayo hatiiro dhigin imtixaan ayaa kugu socdo rbhrx lii adrir li mrxu cuda min sa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله كسر دوادا الشخريمي جنال اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا سهل مرادي ومراد المسلمين أو أغانينا هدي آت هايقوفكا قفك وسواسك بذن. هدي إن بذن آت دعيستي ستي إلهي أكا أقبل واي مسنقل أو أصوك ilaahay waad baridaye maxaa lagaaga aqbali layahay aad istiri inaad qof xun tahay inaad ta qof fiican tahay ayaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo la soco vidiyogan ilaa dhammaadkiisa waxaan idinka codsanaya hadii aad ka heshaan inaad lykta sidii roobkaad inooga yeeshaan haddaydan ka helinna iska dhaaftaan lyketa sbskrybena aad noo saartaan waxyaabaan soo gudbino hadii magaranysaye ay yihiin wax ku anfacayo gambeylkana <gambayal> aad furataan si ay idin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha allah biidni illaahi alkariim haddii aad sheergaraysaanna kuma khasaaraysaan oo waxaad helaysiin rasuulka sala allahu calayh wasalam xadiiskii uu yiri addaal cala alkhayri kafaacili barnaamijkeena cawadu waxa ha weeyaan haddii adiga in badan ilaahay aad bariday sadaqo badanna aad baxsatay wixii ii sheeg adiga aad at baxsatay haddiiba adiga dib aadan u raacaynin baryada ilaahay adi aad bariday ilaahay muxuu kaaga aqbali layahay aad isleedahay qofka koowaad ayaa tahay allah subxaanah watacaala uu ugu talagalay in uu siiyo kedis ama mufaajaca inuu rabo wax uga dhigo ayaa tahay ku bishaarayso adiga laba ley tahay qofka oo ilaahay wuxuu baryey ilaahay wuxuu weydiistay ama sadaqo uu la baxay oo ilaahay wixii uu ka aqbalay ii sheeg adiga wixii uu rabay ayuu helayaa saas ay tahay waa qanacsan yan shib ayuu dhahay qofkaasi dhib malaha laakiin qofka aan la hadlayo bashaarad u soo diraya waxa weeyaan qof in badan ilaahey baryey sadaqo badanan la baxay wixii oo u labaxay amaba wixii ilaahay uu weydiistay uuna helin sidaas daraaddeeda haddana uusan qalbigiisa uusan ugu waswaasin ilaahay muxuu kaaga aqbalilayahay maxaa ilaahay waa bariday waa bariday ilaaay n sidee waay hadii shayddaan uu ku dhahayo waxaad tahay qof iimaan leh shaydaan wuxuu har iyo habeen uu ku dadaalayaa in uu ku niyad jebiyo in uu ku waswaasiyo in uu magaranaysaye uu ku quursiyo ayuu rabaa laakin waxaanku dhehila adba eh, astaamahan aan soo sheegay hadii aad dareemaysid golaasheyda muslimadda ah iyo walaalkayga muslimka ahaayo hatiiro dhigin imtixaan ayaa kugu socdo wixii aad la baxday io baryadii ilaahay aad weydiisatay lagama aqbali waayine een imtixaan ayaa kugu ocdoaydaan ayaa ku, aya ku waswaasinayo wuxuu rabaa shaydaan in, in aad joojisid ducada wuxuu rabaa shayddaan in aad joojisid sadaqada si markaas imtixaankii aada uga dhacdo kabacdii doonta uu kaaga rido isagana guushiisa uu helo هديب مربع استماع صوشي أدري ميسيت شيدان أكو سواسينا أهل إيمان آيات هاي امتحان آيات كسع تاي امتحان كاسي قفكي كقول استنقو بس واستعينوا بالصبر والصلاة صبر كا إيو الصلاة دكا شو إلهي مراد كا وسهلا يا غريبا ولي مردو أو إن شاء الله بين الله الكريم واك قفكا سي أنشي غايو واقفكا ilaahayna baryaayo wmaca daalika shaydaan waswaasinaayo maxaa wasaan max adan iscelinaayo haydaana ku gala ma ujeedaa sadqadii sidii u baxsanaayo baryadii wato qofkaasi in sha allah mar dhow ilaahay imtixaankii waaa kugu guusnaa waau guuleysansaa wixii aad ilaahay weydiisanysa waad heleysaa sadqadii aa baxsanaysay natiijadeeda adduunye ayaad ku heleysaa iyadoo aan la gaarin aakhiro

ومع ذلك أن كتجوك سنين دو عدي يوم مقرنة صدقة دي قف كاس امتحان كاس كلي أح عيال الربائن وكو قوليستو إلهي مرادكي سنة سكدس أيوم أيو مقرنة ساي وقصينا ولي كان وحلوسي كان وحلو سي إن شاء الله ونفرح دونا الدابة وحا أسوء ويسا مركا لوقفوت لوقفوت أي أسوء قف إلهي نعم بريينين صدقان آن بحسنينين waxna aan ka maqaneen aduunkiisa isugu dhex toosan kaas qof shaydaan meel ku xirtay waaye alana ma bariyo sadaqana ma baxsado i sheek adiga kamana qn kamana qasno kaas shaydaan ayaa meel ku xirtay qofkuu rab ha ahaado muslim gaal wu noqon karaa waxaa arkeysaa qof aan tukanaynin hantiilo ah maal qabo isugu ta toosanta arkeysaa qofkaasoo kale waa qof shaydan meel ku xirtay meel ayaa loo wadaa kaas inta naga dhig asagana midig laba qofoodaan soo dhigay bidixna labo qofoodaan rabaa inaan dhigo midka kowaad waa qofka aan ilaahina baryeynin sadaqana aan baxsanaynin xitaa salaad iyo soon iyo qur'aan waxba isku taabanaynin wa maca dalika nool mustakafi ah kaas gaal ha ahaado hadduu gala waaba gaal sheekadiis ma socto aduu muslim uu sheeganayo qofkaas waa qof shaydaan meel ku xirtay meel ayaa loo wadaa hadhow ayaa baqaaq baqaaq laga yeersiin rabaa markii adiga siraadka aad ku gudbaysid sidii yani magaraneysa hilaac oo kale ama sidii dabeel oo kale ama sidii faras oo kale ama qof urdaaya ama qof lugeynayo oo kale isaga waa qofkii magaranaysa kalaaliibta biraha kalaaliibta la dhahaye ee hilibka la sudho dakhayeen waaye oo jahanamo ku dhacay ciyaadan bilaah maxaa yeelay wax fakinayo malaha salaad uma taasho soon uma taasho dikri uma yaalo qur'aan uma yaalo sadaqo uma taasho baryo uma taasho khalaas kaas inta iga dhig asagana mid kale ayaa jira marka oo soomaayo salaadaayo sadaqa aan baxsanaynin ilaahayna aan baryaynin marna i sheeg adiga xaaladiis ay xumaaneyso marna xaladiis ay fiicnaanayso bakiilkii waay kaas bakiil ilaahiyna ma baryo sadaqo iyo zake iyo wax lamid ahna ma bixiyo haddii oo magaraneysaye uu wax waayo isheeg adiga dadaallaaantaaday ku dhacday ayuu aaminsan yahay hadii wax uu helena dadaalkaada ayaad ku heshay ayuu aaminsan yahay waa uu iska socdaa qofkaasi qudhiisa shaydaan ayaa wado labo qofood oo magaranaysay wanaagsan oo meeshan aan dhigay يا لبقة فوت أوحن ماشان عندي لا بقة فوت بذبح عندي هنقولين لبضن قفوت النقو متكلوح حجر مركو قدر حي يا لبضن متكلوح حجر قدر حي يا لبضن مراد إلهي ودي سنايا صدق أيوب حسنايا مرات أيول مراتكي هي مراد كيو ووينايا شهدنا وإيماننا وحنا متقنا إلهي واتوكت واتوكت ملقي أقبلو ما لو يحي أهيت وحقو أنفع لها واتبحسها وحنا مكوتروين intaan ka badan maxaa waayniow iska jooji waa joojinayaa haydaan waa ka guuleystay kaas imtixaan ayaa ku socday moho shaydaan ayaa ka guuleystay haddii uu joojiyo shayddaankii waa guuleystay hadduuna joojinin kii camaloo noqonaya marka kii midigta aan dhigaaya ee labaad ee haddii uu sabro oo magaraneysa adkeysto oo magaranaysaa ducadii iyo sadaqadii sidii uu u wado mufaajacadii iyo kadiskii ayuu la kulmaya laakiin hadii sabri waayo ou iska joojiyo shaydaan warkiisi uu yeelo abadan au dmyaa mra labadan ayuu ku darsamayaa ilen labadii intiyaashay labadii meeshan kuu tiishay mid kamid ah waaye imtixaankii ku guuleystay mtixaanki ku guuldareystay haduu ku guul dareysto qeybtan ayuu sadaxeynayaa haddii uu ku guulayston kii labaadb waayobo qofkaa shanaad ha noqonyn marka shaydan warkiis ha u rumaynin وحان كو ديهل هاي ولاش انتاسا مقرنسا ايدين كاكتا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته